أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسر دوادة ورقة دورنمي أعلن سيدة ميديا ودورنمي أربعة أخوض بحساسي أي نوصل صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي أما دهوينا وقتي كداعي محمد عبد الله فرماجو أو قاضي طلابة يدالك بربوري سيس لماركاس نسكود جينا يا حفيز كوسر يدالك Boki doora sho eesa way dilki madahweyni yore Somalia iya iskudde jinti xukunka eken tay burburka dalka ayu farmaji dibuso iliyey Wixun diidan yahay bannayn tahfizka iya hirgilinta doora sha halal ahi Muran kadda shay boki doora sha di kurasta baar labanka eka daari Somalia kun sagal boqol lixdan ya sagal ki ayaal rumeysan yahay In ay sabab u ehayt Khaari jinti madahweyni hi dalka Abdirashid Ali Sharmarka iyo in waddanka u gacanta u galay nidaam ki kalitaliska aha ee hogaamin jiray madahweyni hore siyaad baralaw naxariste. Doora shadaas oo ay ka qayb galeen in kabbadan lixdan xisbi siyaad sadeed wuxuu xisbiga talada hayay xoog iyo xeelad ku helay todobaatan iyo saddex xubin. Kahor inta uusan guud ahaan boqol iyo labaatan xildhibaan xareysan boqol labaatan iyo saddexdii kursi ee baarlamaanka taas oo keentay in madaxweynaha dalka uu toogasho ku dilo askari ka tirsan ilaaladiisa shan iyo tobankii bishii Oktoobar kun sagaal boqol lixdan iyo sagaalkii. Boobtaasi lagula kacay doorashada wuxuu kaloo hormuud u noqday in militarigu xalaalaystaan xukunka isla markaasina kow iyo labaatan sano ku amar taagleynayeen dalka kuwaasi oo ugu dambeyntii dalka ka huleelay bilowgii kun sagaal boqol kow iyo sagaashankii xilli ay xero iyo fandaal kala dhaceen. Dadkii ay wadaanta u jilleysneed labaatan iyo kow sano ayaa kun sagaal boqol sagaashan iyo kowgii u yaqaana sanadkii burburka halka kuwii ay dantu derbiyada ku dilaysay ee xaqooda la cunayay u yaqaanaan sanadkii barakada iyo barwaaqadu dhanka alle ka timid ee xurnimada laga qaatay kadeedkii kacaanka. Farmaajo oo sideedii Febraayo laba kun iyo toban iyo todobadii xilka madaxtinimada loogu wareejiyey doorasho ku dhacday qaab dimuquraadi ah oo natiijadeeda lagu wada qancay ayaa si buuxda ugu weecday. Jidkaas wuxuuna cagta saaray labadii waddo ee hore dalka u burburiyey ee boobka doorashada iyo xukunkii isku dhejiska ahaa. Farmaajo wuxuu bishii Abriil ee laba kun iyo kow iyo labaatanka muddada xilhaynta ku darsaday laba sano oo sharci darro ah taas oo sababtay in caasimadu marti gelisay dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha waqtigii ka dhacay dhowaane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ma qaban doorasho xalaal ahi oo sanduuq lagu kala baxo wuxuu si qaawan u boobay doorashooyinkii galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Mar kale doorashooyinka baarlamaanka kow iyo tobanaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu ku bilaabay boob qaawan taas oo keentay in gebi ahaanba la diiday natiijadaasi. Sida ay caddaynayaan xoga aan hore u baahinay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa qorsheynaya in ay dhidibada u taagaan gole qaran oo ku meel gaar ahi kaas oo dalka ka qabto doorasho la isla ogol yahay taas oo la micno ah in laba kun laba iyo labaatanka uu waddanku martigelin doono doorashooyin isbarbar socda. Si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo cagta ayuu saaray in uu dalka gebi ahaanba burburiyo. Dhinaca kale ismida Puntland ayaa soo saaray qoraal ay ku soo bandhigeen xaalka xiisadii ka taagneed magaalada Boosaaso ee u dhexeysa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada BSF ta Puntland iyo jeneraal Maxamuud Cusmaan Diyaano iyo xukuumadda madaxweyne Saciidani. Qoraalka ka soo baxay ismida Puntland oo gaaraya ilaa lix xubnood ayaa lagu socodsiiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo agaasimihii hore ee BSF ta jeneraal Maxamuud Cusmaan Diyaano, waxaana lagu soo bandhigay shan qodob oo ismadu ay doonayaan in lagu xaliyo xiisadda. Qoraalka ka soo baxay ismida Puntland waxaa lagu yiri kulamo badan oo aan la yeelanay golaha xukuumadda, taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo agaasima jeneraal Maxamuud Cusmaan Diyaano. Kulamadaasi kadib waxay isimadu gudoomiyeen qodobada hoos ku qoran. Kow waa in ay dhaqan gashaa dekreetadii madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdullaahi Dani kuna taariikhaysan afar iyo labaatankii Noofeembar laba kun kow iyo labaatanka. Laba waxay kaloo gudoomiyeen guryaha hubka iyo gaadiidka waxaa iskaleh mulkiyadooda agaasime jeneraal Maxamuud Cusmaan Cabdullaahi. Saddex waxay gudoomiyeen xuquuqdii ka maqneed ciidamada BSF ta muddo saddex iyo toban bilood ah in ay bixiso dowladda Puntland oo hogaamiyo Saciid Cabdullaahi Dani. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasiya afhayeenka beelaha hawiye oo xog xasaasiya soo bandhigay isla markaasina qoraal culus ka sameeyey waraysiyo uu la yeeshay rag ka shaqeeya xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba waxa uu yiri xogo rasmi ah oo aan ka helnay xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble
حقو هو حي سده فران او ان مقد كجرين نوغو حقيجين ايان ان رئيس الوزارة روبلي ان لغو آميني كرين مسير کا امد دا صوماليا دا غار احان دورا شد دالكا كسعوتا ايا امنiga دورا شد ان تبا سببها ان لغو آميني كرين وحا نوشر حيا مسؤولين اد اغد وحفيس کا رئيس الوزارة روبلي او آنان شيغي كرين مقع يدودا ارم جيرا او كسابسان عبسي او کا قبو أمان كيسا درتيت شخصيات كاسي وحي نو حقيقيين إنو سن رئيس الوزارة محمد حسين روبلي أهين قفكي أود أولها فولين تشقض علس ومان تاكو مقا عابن يهي وحانا إذن سو قد بنينا علادها آن قرصونين آن كديوان قليني إنتي آن حفيز كرئيس الوزارة روبلي كشقينيني وحانا كو بلا بينا إنغو سده فران أشرحينو خوضا بدا سو سعودا أي يرهدين كو رئيس الوزارة محمد حسين روبلي ملحن اوود هقا منيد او اوكو كلاساري كرو وحا قلدن اما وحا سحسن رئيس الوزارة روبلي مروا بوحو تلدو ده ديجيستا كو قلد ديا او كلا تلينيا تلوين كان واناك سنين اسلاماركاسين ان وحبوكو كردينينين هوليه سشقو اي هريالا لابو رئيس الوزارة محمد حسين روبلي وحو آدو ليتا غو ان تقاد شدا ارمها مسيري غاي هريال حفيز كي سقار احان مامولي دا ارمها دورة شدا دلكا ايا امنيغا غو آنا دا فرقو تيريسكا اهي اي وقاتنا اوود اما لحان انو دفاعو سي او ادقان جليو تاس وحا كميد اح بلانتي او قادي انو محكمت سو تاقي دونو رقي ديلي اكران تهلي لناو نحريستي سدح روبلي اوود اما لحان انو مامولو قدية دا دورة شدا هير فدرال مامول قوبليد ايا امنيغا دورة شدا دلكا شقادا حفيز كي سنة وحا سي توس اح ايا سيدد ببا او مامولا واختيقاني لجوغو كالي تاليا انا فرماجو ايو ديلاغا قسلا فهد ياسين حاج داهير افر مستر روبلي وحو سيعد او ان قرصوني نوغو شيغي اناغو احشقاليه سكهول غلا حفيز كيسا انو سنهابا ياراتي اوود اولهين انو كهور يمادغو انا دا ايسو جيديان مدحوينيه هوري كالي تاليا مستر دوهان انا فرماجو ايو ديلاغا قسلا فهد ياسين حاج داهير وحو كلاكو سيدري انو كو قسبن يهي انو قاتو امر دا مدحدا كسر ريسو اوولا جيدو دوحان اينا فرماجو يلا تليهيسا فهد ياسين ديلاغا قسلا شان رئيس الوزارة روبلي ماهان شخصي فوليا بالامها اولا قلو ميدوغا مشرحين تا اي عدو والبا او اي كلاد حيسو شاقوين كمسيري غاهي اي قرنكا رئيس الوزارة روبلي وا شخصي آن اسكو كالسونين اسلاماركان مر والبا هلماما وحي او بلان قادي اي لغا سوغي فولين تيدا مر والبا نوحو سو سارا غو آن اللو سو ديوي او اي او سو ديوين كالي تليه فرماجو يلا تليه سا ديلاغا قسلا فهد ياسين حاج الداهر مستر روبلي انتبادا نوو اسكا هد ليا ما آهان قفل آميني كرو annagoo kamid ah xafiiskiisa Mr. Roble waxaan si cad ugu sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo midowga musharaxiinta iyo wixii la mid ah inaysan waqti dambe isaga dhumin Ra'iisul Wasaare Roble samata bixinta dalka iyo dadkuba waxa iminka xil uu ka saaran yahay samata bixinta dalka iyo umada Soomaaliyeed midowga musharaxiinta mucaaradka Ra'iisul Wasaare Roble karti uma lahan inuu ka difaaco dhibaatada baahsan ee lagu la kacayo wasiirada wasiirku xigeenada agaasimayaasha sharaakiisha iyo cid walba oo ku garab siisay murankii dhexmaray Roble Farmaajo iyo Fahd Yasiin inuu ka difaaco beegsiga iyo dilalka qorsheysan ee lagu qaarijinayo saaxiibadiisii naftooda u horay iska daayay qaarkoodna waa la dilay waxaana ugu dambeeya oo aan ka soo qaadna Allah u naxariistay agaasimihii raadiyo Muqdisho wariye sare Cabdi Casiis Maxamuud Guuleed Afrika qaarna waa la daawacay kuwa kalena waa loo hanjabay oo waxay u arreen deegaano ay ku nabadgalayaan iyo dalka dibadiisa waqtigan la jooga xafiiska Ra'iisul Wasaare Roble waa lagu kala cararay cabsi iyo kalsooni darro lagu qabo karti darradiisa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble maanta meesha waa uu iska fadhiyaa oo kaliya waxa dalka iyo howlihiisa iyo amarada ugu waaweyn soo dhiiba Fahd Yasiin Dilaaga Qosla iyo madaxweynaha waqtiga ka dhacay kali taliya Mr. Dohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si kastaba ha ahaatee afhayeenka beelaha hawiye iyo shakhsiyaadkii ka shaqeynaya xafiiska Ra'iisul Wasaare Roble xogo aad u fara badan ayay soo bandhigeen qaybaha kale ayaan ku soo gudbin doonaa haddii la yiraahdo dhageystow ogow haddaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.